nabada ay kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xogsida oo uu marti ugu yahay Professor Cabdiqani Iide Cilmi oo ah cilmi baare isla markaasna wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Cabdiqani waxa uu dhigaa siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, taasoo uu ka dhigo qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada Hargeysa. Cabdiqani, ku soo dhow telefishinka CBA. Waan dhowahay Xamse, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo warbaahinta CBA-ba. Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqani. Ugu horeyn, barnaamijkeenan waxaynu kaga hadli doonaa isla markaasna aynu ku faaqidi doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ay ugu ambabaxeen dalka Mareykanka. Cabdiqani, dadku waxay isweydiinayaan madaxweynaha Soomaaliland safarkan uu ku tagay Mareykanka maxaa uga dhigan yahay Soomaaliland iyo shacabkeedaba? Waxaa jirta harto Xamsow, madaxda kolley way safartaa, mudane Muuse Biixi Cabdina sidoo kale kulli madaxaas uu la siman yahay ama dunida ha noqoto ama Soomaaliland gudaheeda ha noqoto, wasiirro hore iyo madax hore Soomaalilandba Yurub iyo Ameerikaba u safreen. Laakiinse haddaynu eegno muxuu uga dhigan yahay kulankani Soomaaliland, muxuu uga dhigan yahay kulanka madaxweynuhu ku tagay Mareykanka? Ruhantii dhowr waxyaalood ayuu uga dhigan yahay Soomaaliland. Wata koowaadi, waxaanu ka dheehan karnaa horta isbedel ku yimid hanaankii macaamilka ama qaabkii Soomaaliland u raadinaysay qarannimada amaba isku biraysay dunidii. Oo markii hore haddaad eegto Soomaaliland inta badan waxay ku wajahnayd Yurub, waranka Yurub ayaa u badnayd, weliba Ingiriiska oo kale. Hadda laakiinse Mareykankii oo ah quwaddii dunida, xaruntii ugu weyneed ee UN-ta wadamada dunida ku kulmayeen, ayaad moodaa in loo jeesaday oo Soomaaliland u jeheysantay. Waxa kale oo jirta iyadana oo laga dheehan karaa in iyadana sidoo kale Soomaaliland Mareykanka markuu madaxweynuhu tegey inta badan waxa uu la kulmay ama kulamo uu la sameeyey dad badan oo saameyn ku leh siyaasadda Mareykanka. Waa run, madaxweynuhu inta badan kulamadiisu umay badnayn dhanka xukuumadda, laakiinse waxa u badnaayeen dhanka xeer dejinta. Xeer dejintuna inta badan ururay kasoo jeedaan ururaduna ama xisbiyaduba oo kuwa waddankii xukumaya, saameynna way ku leeyihiin. Xeerarkooduna inta badan ay dejiyaan oo qaar dhaqangal noqonaya. Marka Soomaaliland waxay uga dhigan tahay inay Mareykankii waftiintaa leeg heerkaa leh ay dirto la kulmaan dad meeqaamka leh oo u badan guurtidii iyo baarlamaankii u badan, kayskii Soomaalilandna soo bandhigaan. Waxay Soomaaliland uga dhigan tahay, wax weyn bay uga dhigan tahay qadiyadoodii, ugu yaraan ay dareemayaan arkayaan dad yogi dunida ugu awoodda weyna ay Soomaaliland uga dhigan tahay. Waxayna uga dhigan tahay run ahaantii haddii actiska ama biliska guurtida iyo baarlamaanka Mareykanku ay soo bandhigeen ay meel maraan, Soomaaliland wax weyn bay u jari doontaa. Waxay u jari doontaa inay noqoto qaran ugu yaraan la aqoonsan yahay jiritaankiisa, wadamada kalena ay kusoo dhiiradaan inay macaamil la sameeyaan. Taasi marka uga dhignaanaysa Soomaaliland ay uga dhignaanaysa. Cabdiqani, haddii aanu si gaara isku dul taagno kulamada kala duwan ee madaxweynaha iyo waftigiisu ay la qaateen baarlamaanka labada aqal, sidoo kale siyaasiyiin kale oo arrimaha Mareykan iyaga laftooda ku xeel dheer, maxay qadiyadda Soomaaliland ka tari karaa? Waxaa jirta Xamsow, horta wuxuu la kulmay madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftiga la socdaa ilaa hadda laba kulan oo la og yahay, iyaguna faafiyeen ayay la galeen waaxda sharci dejinta ee Mareykanka. Kulanka hore waxa uu dhacay 16-kii bishan saddexaad ee hadda aynu ku jirno. Kulankaa waxay la galeen laba xildhibaan, mid guurti buu ahaa oo Van Hollen baa la yidhaa, guddidaas wuxuu ka tirsan yahay arrimaha dibadda ee guurtida. Midka kalena waa xildhibaan aqalka hoose ama baarlamaanka, Adam Smith baa la yidhaa, isna waa chairmanka difaaca iyo ciidamada waddankaas Mareykan. Labadaani bay markaas kulanka hore la galeen. Ruuhaantiina kulankaas waxaa kasoo baxay faa'iido weyn, baa kasoo baxday waxay nimankani bilaabeen isla maalinkii madaxweynuhu iyo waftigiisa ay la kulmeen maalinkii ku xigtay inay draft gareeyaan bill kaasoo la horgeynayay
لهرجيني House of Representatives أما أقل كي هو سلهوس كيني أو Somaliland Partnership Act أما وذا شقين حر وذا شقينات أو يسوبر بوسكريين إيوه في Somaliland مرايكنكو وذا شقينو يشان وأنا حر ويردو حر حلي قد قال كي قبوا بقولي بعد أيوه وذا شقين شرين مرايكنكا هي تايوان حر كاس مركز إلا هذا حل حلبان بسو سبونسر جري أما سو شيء لو حلبان أو كلامه ويكون تاجرين سو شيء تبي يكون تاجرين هدي مركز حر كاس يحكي كوبي يهي لح قيود حرب عو حكو قرن صدح قضية مهمة صدح قضية مهمة كي يكون قرن يحوي تكوبات إن وربحين سنة ضلاع واحدة الرمه هدي بدأ مرايكن كو أيك كنت سومالن على ما دايسيس تاس مركا واحد ودي قوتشي حيسا إن عوما توصى مرايكن كو وصمي سومالن سي واحدي الرمه هدي بدو صنعت كي مركا وربحين تو بحين ايسو أي وقين ايسو حلو بان دي أي وقدرتو وميد لواد وحقوق وران إيادا نهر دعا إن إسكاشي يشان واحد دفاع مرايكن كا iyo wax difaaca Soomaaliland taasina in wax wada qawjiyo xisaa ama dabad u jeexaysa in wada shaqayn toos timaado oo Soomaaliland assisted yaaba la aqoonsanaanin laakiin say ula macaamisho si ka duwan sidii markii hore Mareykanka uu la macaamilayay Soomaaliland oo ciidamada salaano kala salaay ka helaan ana ka helaan training ama tababar ka helaan suurtagal ay tahay dhaqaale ahaan in loo caawiyo ciidamadii qalab ahaan oo kale ay suurtagal tahay in la caawiyo qolob saddexaad bay isugu ku jira hordhaca biilkan oo isaguna ah in aanay Soomaaliland u aqoonsanayn wadan jira marka saddexaad qodob oo muhiimka ayaa hordhaca ku xusan waxa kale iyadana lixda qaybood oo markaas iyaguna isii daba yaala intooda badan ka hadlaya in la yeesho macaamil toosa labada waaxood ay yeeshaan si guudna Soomaaliland iyo Mareykanka ay u yeeshaan ayaa ku qoran actiga hadii markaas hadaa wuxuu marayaa bilowgi hadii ay ansixiyaan kadibna guurtida ansixiso kadibna madaxweynaha ansixisaas u dhaqan qal ku noqonaya wuxuu noqonayaa xeer Mareykan u dabaqi doono laakiin xeerkaasi qodobka ugu dambeeyay ka hadlaya in Soomaaliland qayb ka mid ah tahay Soomaaliya saameyn ma ku yeelan karaa arinta ixtiraaf raadinta Soomaaliya maadaama dad badan oo siyaasadda falanqeeya ay si weyn arinta uga hadleen waxa jirta xeerka waxa ku qoran waxa yiraahdeen feasibility study oo ah in la dariso suurtagalnimada xeerada ay yeelanayaan qaybta ugu sii dambeysana waxa ku qoran suurtagal daraasada la sameeyay la xeerada suurtagalnimadaasi inaanay ahayn mid ah in la dirsiyo aqoonsiga Soomaaliland ay tahay in ku kooban tahay xeerada la yeelanayo marka mar walba xeerka sida ku xusan waxa ku xusanaa Soomaaliland wadan ahaan oo aqoonsanayn Mareykanka laakiin sa macaamil ay la yeelanayaan xeerna jideynayo marka tan oo kale hadii aan waqtiga dhow hadii aan eegino waa laga yaabaa in la yiraahdo caqabad bay ku noqon kartaa qadiyadii aqoonsi raiska Soomaaliland oo Soomaaliland waxa ku kaaftoomi doonta wadamadii kalena saas oo kale inay xiriir la yeelato oo aqoonsigaana u soo bandhigin ama waa ku qasbin inay aqoonsadaan amma ba aqoonsiga aanu noqon waxa ugu weyn ee raadinayaan marka loo oran kara caqabad buu ku noqonayaa xeerkan oo kale juhdiga iyo dadaalada Soomaaliland aqoonsiga u bixinaysa in adqani hadii ay Soomaaliland dagaal iyo dadaal intaba way gelisay arinta qadiyada ixtiraaf raadinta in hadii even arintani ay dib u soo noqoto oo biilkaasi dhaqan galo in Mareykan wax dambo Soomaaliland uga meeliyaa majramiyan looran kara Soomaaliland kulli horta intiin ognahay ku dhawaad waqtigaas 700 sano ku dhow ee ay jirto qorsha cad oo aqoonsiga uga meel yaalla Soomaaliland ma jiro waana mid isla wada ogyahay qadiyada aqoonsi raadiska ee Soomaaliland kulba waxa ay ku saleysan tahay xukuumadda markaa joogta iyo wasiirkeeda iyo wasaaradda arrimaha dibadda sida ay u arkaan inay danta ku jirto sida ay u arkaan in macaamil cid kale loola sameyn karo ay ku qortanta waana ilaa hadda waa galdalooyinka ay leedahay ama u leeyahay dadaalada ay Soomaaliland sameeyso ee aqoonsi raadis
way qorsheeyay ma jirto xukuumad kasta ama wasiir kasta dhan buu la kacaya maalinku ka digmid kale imanaya ama xukuumadu ka digto iyaguna dhan kale u arkayaan dantii Soomaaliland bay la kacaya marka horta marnaba qorshe Soomaaliland kamidaysan tahay oo aqoonsiga lagu raadinayo ma jirto laakiin si weyn la raadinayo aqoonsi nimba dhan buu ka soo istaagaya taasina keenaysa markaas dadaaladan kale dambeeya ee xukuumadaha iyo wasiiraduhu ama wasiirada arrimaha dibadda ay bixinayaan aan xiriirsanaan marka taas weyn oran karnaa ma jiro qorsho qorsho midaysan wax kale jira isaguna xeer kale ama act aan idhaahnay oo isagana uu soo sponsor gareeyay xildhibaan Scotland oo xisbiga Republic ku jira oo isaguna ah in la aqoonsado Soomaaliland isaga markaa ilaa hadda hadaad dad fiiriso ma qorna qaab dhigaal ah looma faafinin sida ka kale loo faafiyay iyo waxa uu ka kooban yahay laakiin waxa soo jeedin la wada hadda suurtagal la tahay in la soo qoro xildhibaanadina la hor keeno lagana doodo markaa aqoonsigii Soomaaliland laakiin sa hal xildhibaan ayay la hadda soo jeedintan wada oo isagu bilaabay xildhibaano kale oo ku taageeraya ama cudud kale oo ka dambeeyay la hadda ma jirto in professor Cabdiqani dalal farabadan oo dunida ku yaala ayaa traf ka helay wadamada beesha caalamka Soomaaliland kuwaasay lamid ahayd ma la oran karaa marka la hadeen ku celinno dadaalkii iyo juhudigii loogu talagalay xukuumadii kala dambeeyay Soomaaliland may gelin arinta i'tiraafka in xamso ta i'tiraafka ama aqoonsiga ama dowladnimada Soomaaliland ka doonaysay in dunidu aqbasho waa mid dadka reer Soomaaliland xukuumadaha kala dambeeyay iyo dal ahaanba ku weyn bulshada laakiin se weydiinta dhabta ah waxa weeye bulshadii qarankii xisbiyadii miyey ka leeyihiin ujeedo midaysan oo lagu gaarayo aqoonsiga su'aal ahaan oo kale ma hal wadiiqo ayaa u cad oo lagu gaarayo ma laba wadiiqo ayaa u cad oo lagu gaaray aqoonsigii ma saddex baa u cad strategy ma ka leeyihiin marka waxaan oran karnaa ma laha xukuumadaha laakiin si markaynu sheegaynaa madaxda Soomaaliland kala dambeeyay dadaalada iyo juhdiga ay ku bixiyeen aqoonsi raadiska run ahaantii waa mid aan la dheelsan karin waa mid ay daacad ka yihiin dhaqaale badan ku baxo dad badan ka shaqeeyaan laakiin si waxaan jirin isku dubarid baan jirin iyo in sida ay u kala dambeeyaan ay shaqadii ula kala wareegeen midaas baa markaa maqan oo u baahan in la deerso ama la dhigo qorshe midaynaya dhammaan dadaaladaas oo qolada timaada halkii ku hor ku joojiyeen ay ka sii qaado qorsho uu jiro marka laga midaysan yahay lagu gaadhayo laakiin si juhdigu u jiraa aan waata Cabdiqani safarka madaxweynaha intaan u bixin aragtiyo kala duwan ayaa laga filayay imaka aragtiyihii aragtiyo kala ka soo baxay kuwaas ma beddeli karayaan aaminaadii hore aan run ahaantii aan aaminaadaha dadku ka qabeen bulshada Soomaaliland safarka madaxweynuhu baxayo waxay la mid ahayd aaminaadihii ay ka qabi jireen safaradii hore ee ama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku bixi jiray ama madaxdi kale ka horeysay safaradaasna inta badan waxay ahaayeen qaar aan mid dhalahayn oo salaahan kale wasiirkii intuu safro ama madaxweynuhu safro uu la soo kulmo cusbitaalada wadanka ku yaala hay'ado cilmi baarisada wadankaas ku yaala aan institutions aad u kooban oo dawladdi saameyn ku lahayn kadibna soo noqdo aad loo soo dhaweeyo aaminaada inta badan reer Soomaaliland ay u soo joogeen taasi ahay madaxweynuhuna safarka uu baxay waxa uu ka mid khaas ah oo aan martiqaad xukuumadii rasmiga ahayd uu ka helay aanu ku tagayeen wadankii dadna waxa la saadaalin kariyay cidaas soo martiqaaday inuu ku koobnaanayo mid dhal badan aanu safarkiisu yeelanahay laakiin si uu iska bedeshay run ahaantii waxaan oran karnaa safarkiisu guul buu u dhawaaday sababtoo oo ah markaynu aragno ama aynu fiirino wufuuda ama xubnaha xildhibaanada ay kala duwan ula kulmay xeerarka ay soo jeedinayaan ama actiska ay soo jeedinayaan in xildhibaanadii iyo guurtii loo soo bandhigo oo ay ansixiyaan in salaahan oo kale kulankii sidii ugu dambeeyay ee xarunta qaramada midoobay ay ku tageen isaga iyo waftigiisu dhammaantood waxayna tusinayaan in dadaal badan jiro guul ay xusi karaan ay jirto haddii xeerarkaas iyo actiskaas ay ku guuleystaan in guurtida iyo cidda baagaraynaysa ay ansixiyaan oo laga aqbalo runtii guulan bi Soomaaliland noqonaysa safarkana wuxuu noqonayaa safar midadal ah
oo inta badan la xusi doono taariikhda dhaw. In wataay Cabdi Qani safarka aan boqodobada madaxweynuhu uu la shirtay ee Mareykanka ma yihiin kuwo ka marakacaya qadiyada Soomaaliland mar kale. In awdiin ah to dowlad tagay mudane Muuse Biix Cabdi iyo waftigiisa run ahaantii markaynu eegno faafinaha ay sameeyeen ama madaxtooyadu ha sameeyso ama waftiyadii kale ay la kulmeen ha sameeyaane waxaanu ka dheehan karnaa qadiyada aqoonsiga inta badan waxba kama hirgelin ujeedooyinka iyo doodaha ay la tageen aynu filaynay inay ugu sareeyaan ugu miisaan culadaana aqoonsiga ugu weynaa waadeenayna actiski ama xeerarkii ay samabiliska ay soo jeedinayeen xilibanadu ama guurtidu waxa ku jira inta badan Soomaaliland la aqoonsanahay xilal uu laakiin salaala yeesho hadii neegna iyadana su'aalahan oo kale faafinta madaxtooyadu sameysay ah kulankii ay la galeen ku xigeenka annan xogayaha qaramada midoobay iyadana waxa ku cad waxay kala hadleen aanu aqoonsiga ahayn qadiyada kale ay yihiin marka waxay nooga soo baxaysaa ujeedooyin muhiim ah oo qaranka Soomaaliland muhiim u ah way la tageen laakiin waxaanu oran karnaa ujeedooyinka midii ugu weynayd ilaa hadda ifafaalihi dhabta ah ma aragno oo ah in Mareykanka aqoonsado state wadan jira uu aqoonsado uu aqbalo qarannimadii Soomaaliland laakiin ilaa hadda ujeedooyinka laga hadlayaa waa in lagu qanciyo in Soomaaliland ay ka duwan tahay Soomaaliya dhul ay tahay aan ka mid ahayn Soomaaliya inay Soomaaliland tahay ayaa ilaa hadda in oran karno ujeedooyinka ugu waaweyn ee la shirtay way ahaayeen in kulanka madaxweynuhu la qaatay ku xigeenka xogayaha guud ee qaramada midoobay inta badan waxa ka soo baxay arrinta dhaqaalaha iyo arrinta deeqaha ee Soomaaliya la soo mariyo taasiyada maani wax weyn ka tari doonin arrimaha Soomaaliland waxa jirta in Xamsow qaab macaamilka UN ta markaynu eegno Soomaaliland laba qodob midkood baa u banaan in ay UN toola macaamisho labada qodob mid waa mid ka duwan gabi ahaan qaabka Soomaaliland ay UN toola macaamisho ama qaabka UN toola macaamisho Soomaaliland qaabkaas waa qaab ah in Soomaaliland qaab yara gooni ah ama special ah loola macaamilo dhaqaalihii loo siiyo laakiin si aan wadan ahaan loo siinayn loo siinayo inay tahay qayb Soomaaliya ka mid ah marka ama Soomaaliya soo saxiixdo ama qayb ka ahaato ama hala soo mariyo waxba isku jira minna waa mid u baahan tahay Soomaaliya inay ku dhirato waa mid ah inay dhamaan UN ta ofisarada ay soo dirto shaqaalaheeda fanka iyo dhaqaalaha ay bixiso mashruuciyadeeda dhammaantood inay Soomaaliland go'aan cad ka qaadato oo ay ku kaaftoonto inay tahay qaran Soomaaliya waxa xiriir la lahna aanay u baahnayn inay Soomaaliland ka shaqeeyaan ama ay lagu maalgeliyo taasina uma baahna kaliya in decision laga qaato go'aan laga soo saaro laakiinse waxa u baahan tahay iyaduna qorshe u baahan tahay shaqaala badan oo reer Soomaaliland ku shaqo waaye haddii go'aanka la qaato dhaqaale badan oo Soomaaliland ka helaysay beesha caalamka ama UNT ayaa isaguna go'aaya Soomaaliland marka waxa u baahan tahay caqabadahaas oo kale intii si daraysto inay go'do ku dhirrato inay u dhaqanto sidii qaran jiray ku qasabta hay'adihii ee UNT lefteediiba inay aqbalaan qarannimadeeda waxa ay siinayaan ama macaamilka ay la yeelanayaan aanay Soomaaliya u soo marin amaba aanay ula macaamilin iyagoo u aqoonsan inay tahay qayb Soomaaliya ka mid ah UNT marka hadeen eegno waxa la kala hadleen ku xigeenka xogayaha guud ee qaramada midoobay dhaqaale kaliya kumay saabnayn kumay koobnayn waxa kala kamid ahaa arintan hadda taagan iyaduna culayskeeda leh oo ah abaarahan soo noqnoqonaya ayaa iyaduna ku jirtay marka qodobada ay kala hadleen hadii si guud u eegno ma aha qodobkii ugu weynaynu u baahnay laakiin waa la oran karaa waa qodobbo markayna hadda xaaladda jirna eegno ahmiyad gooni ah inoo leh aqoonsigii gabi ahaanba sida ay madaxtooyadu faafisay kala ma hadal laakiin waxa kala hadlayeen dhaqaalihiiga iyo Soomaaliya loo kala saaro taasina waxayna tusinaysaa inaanu baahi qabno oo arun baahi weyn qabnaa laakiin sharafka iyo
aqoonsiga aynu raadinayno waa inuu mar walba ka sarreeyaa baahida aynu qabno. Waa in aqoonsigu horeeyaa kadibna qodobada kale loo soo degaa. Waa run abaartu waa arrin jira oo bulsho badan oo inaga mid maanta ay ku dhibaataysan tahay in dhaqaalaha haddaynu eegno iyadana runtii dhaqaale xumo badan baa haysa dowladda iyo bulshadaba. Laakiinse waa dhibaatooyin dowladdu wax ka qaban lahayd. Abaarta dowladda wax ka qaban karta, dhaqaale yarida ama in dhaqaale la abuuro iyadana dowladdiiba iyadana wax ka qaban karta. Maaha mid u baahan in UNT loo soo bandhigo. UNT waxaynu u baahnay in loo soo bandhigo inay Soomaaliland aqoonsadaan. Qadiyadeedina u arkaan qadiyad qaran inay tahay. Taasaa markaa ka muhiimsanayd waxay maanta kala hadleen. War runtii ah qadiyado iyaga ay ahayd shaqadoodii. Marka inta badan qodobadaas ku saleysnaayeen qodobada ay kala hadleen iyo intay kala hadleen. Waa tahay Cabdiqani, maxaad is leedahay Cabdiqani ahaan caqabado ayaa soo wajahay ama ay la kulmeen safarka madaxweynaha Soomaaliland amba waa ay ka qaldameen intii ay ku guda jireen hawsha safarkooda? Xamse, haddaynu eegno horta caqabadaha soo wajahay, waxaa horta kow ka ahaa inkastoo caqabado maaragtay aada sii culus aanay ahayn bulsho reer Soomaaliland-na ama waynu oran karno qaarkood waa Soomaali aan Soomaaliland laftood maaragtay ahayn oo laga yaabo inay aragtiyo kale aaminsiin kasoo horjeeda aragtida goonisitaaga iyo qaranimada Soomaaliland in qaarkood isku dayeen inay mudaharaadaan. Oo runtii waa caqabad culayskeeda la marka dhanka siyaasadda la eegayo. Wadan xorriyaddu aada u sarreysa marka la eegayo Mareykanka gudihiisii caqabad ay ku noqon karta kiiskii ama waxay soo bandhigi lahaayeen. Sayidda lafteedu si kale haddii looga faa'iiday noqon kartaa oo waxa laga dheehan karaa wadan inuu yahay ay ku nool yihiin dadyow aragtiyo kala duwan leh oo iyada lafteedii u noqon karta wanaag, laakiinse caqabadna waa la xisaabin karaa. Haddaynu mid kale eegno iyada lafteeda actiska lafteedu caqabad bay noqon karaan iyadoo ay faa'iido tahay oo ay u dhigayso xeerarkaas tusaale ahaan oo kale ay jideynayaan ama ay bilaabayaan qolyahaas xildhibaanada ahay inay meel jid u abuureyso Soomaaliland iyo Mareykanka ku macaamilaan. Haddana markaynu eegayno waqtiga dhow waxay noqon kartaa ama waqtiga fogba waxay noqon kartaa iyadana caqabad bay Soomaaliland ku noqon karta. Caqabadaas waa inay Soomaaliland ku kaaftoonto inay xiriirkaas u ilaashato sida Taiwan oo aanay ku dhiirranin inay aqoonsi raadiso ama aqoonsigay dunidu soo bandhigto. Oo ay ku kaaftoonto uun inay ilaashato xiriirkaas iyo macaamilka Mareykanka la leedahay dan ay noqoto ay ilaalinayso wadamada kale ee xiriirka la sameynayaana mid taa lamid ah ay la sameeyeen Soomaaliland oo aanay ku dhiirranin inay aqoonsadaan. Aqoonsigiina waa keenu raadinayna iyo qaranimadii. Marka taasina iyaduna caqabad bay noqon kartaa haddii aan iyadana qorsha sax ah laga yeelanin qaabka looga sii gudbayo xeerarkaasi. Haddii ay dhaqan galaan aqoonsiga sida loo sii raadinayo, Mareykanka laftiisa sida loo xudxudinayo si intan in ka badan uu Soomaaliland ula yeelan karo xiriirdha oo ay ugu weyntahay inuu aqoonsado xiriir wadannimana ula yeesho oo ka weyn midan ah iskaashi. Laakiin Cabdiqani, ma ku dhiiran karaa Mareykanku inuu aqoonsado Soomaaliland? Xamse, waxa uu ku dhiiran karaa Mareykanku. Wuu ku dhiiran karaa oo inaga nidhi hadda xildhibaan nidhi hadda Scott baa la yidhaa wuxuu xisbiga ka tirsan yahay Republicanka ayaaba soo jeedinaya in la aqoonsadaba Soomaaliland oo aqoonsigeedii lagaga doodo golihii. Waa awoodaan markaa Mareykanku inuu aqoonsado Soomaaliland qaswaarun waxa kaga imanaya consequences ama waxay yeelan kartaa cawaaqib bay ku yeelanaysaa Mareykanka. Laakiin Mareykanku waa qaran tun weyn, Soomaaliyana waxba uma geysan karto. UNT isaga qarashka ugu badan ku bixiya, xaruntii ugu weynada UNT ayaa Mareykanka ku taala, saameyn buu ku leeyahay adduunka. Mareykanka wuxuu awoodaa isagoo state ahaan xitaa u aqoonsanin Soomaaliland ama Mareykan ahaan isagoo u aqoonsanin inuu u soo mari karo wadamo badan oo Afrikaana, ku dhiirigelin karo inay Soomaaliland aqoonsadaan, ku boorin karo wadamo badan oo Carab ah. Marka Mareykanku haa wadan ahaan uu aqoonsan karo Soomaaliland, door muhiimana uu ka ciyaari karaa in wadamo badan Soomaaliland aqoonsadaan isagoo ku dhiirigelinaya ama incentiveski waxa loo ku dhiirigelinayo inay Soomaaliland aqoonsadaan sameynaya ama la imanaya. Laakiin danta Mareykanku ku leeyahay Soomaaliland maxay tahay Cabdiqani? Runtii hadda danta ugu weyn ee Mareykan dunida isaga ka baxsan uu ka yeeshaa waxa ugu horeysa
مدة لحري ده أمني جيسا من دفاع عيسا وده مضي انت بضان حري ده توسكا للي يهي وحسوه نصو هوسكا لان أمني جيسا من دفاع عيسا او اما اين ارتاح كيهلا وده مضي اما با قيبها كان نقضان دقال كي وكل جري ارقاق حسادة وقاب كاس قيبها وغن نقضان دفاع عيسا مركز سومال لانو كالي مارين كي كتالا ومارين اد مهيم اوه رغالها دونكنا مهيم اوه مركز نباد دلشيه جينا Soomaaliya waxa Charla Taybiski miisaska ugu waaweyn Mareykanka oo Jabuuti ku yaala ay Soomaaliya Charla tahay marka waxaanu garan karnaa ahamiyadda uu siinayo regionkan iyo deegaanka Soomaaliya ku taala Mareykanka marka danaha Soomaaliya ka leeyahay mar walba horta waxa ka uu ka noqonaya in Soomaaliya si uun uga gacan siin karto difaaciisi iyo amnigi guud ee qarankiisa laakiinse inaguna way inuu Sweden tantaan maraykan ka yeelanayno tantaan ka yeelanayna ma inaan intaas uun siinaa ma inaan ka caawinaa amnigiisi jiritaankiisi difaaciisi bas wax weyn weydaarsanayna waxaan weydaarsanayna ma wuxuu noqonayaa kaliya inay nala macaamilaan oo heshiis nala galaan kadibna ciidan Soomaaliland keenan xarun ka furtaan aanan base ciidan ka furtaan mise waxaan u baahanahay inta wax ka weyn aanay inoo aqoonsadaan qaran jira kadibna aanu u macaamilno sidii laba qaran oo siman oo wax isweydaarsanaya taasina waa mid inaga ina suugaysa Soomaaliland hadaynu nahay waa mid madaxdiinu u baahan yihiin inay wax iska weydiiyaan aan gabagabadii barnaamijkeena aan cabtaqani ku sii saqi doona aan xiriirka hadda urdinka ee Mareykanka iyo Soomaaliland saameyn ma ku yeelan kara dalalka kale ee beesha caalamka aan runtii ku yeelan kara su'aal ahaan oo kale aan jaladan foreign policy maqaal ku qornaa oo la xiriiray safarkan Soomaaliland iyo xiriirkan bilaabmay waxa ku xusnaa safiir xusay in salaahan oo kale Mareykanka Soomaaliland aqoonsay ka dhigan tahay gobolladiisa mid kamid ah oo African Union ka aqoonsanayo waxa ku tusinaysa marka waxaad ka dheehan kartaa aaminaad ah ama si uu arag dadka qaarkii ay aaminsan yihiin oo ah haddii Mareykanku aqoonsado waxay u dhignaanaysaa inuu soo fariigeliyo arrimaha Afrika u yaalay ayay noqonaysaa waana mid ay iyagu sidaa u dhigayaan marka saameyn way ku yeelan kartaa saameynta laakiin si inta badan ay ku yeelanaysaa waa mid Afrika ku koobnaanaysa noqonaysaa mid su'aal ahaan oo kale carabti ama Yurub oo kale ama ka sii baahsan inta badan ma noqonaysa haasan mararka qaarkood waynu tixgelin karnaa loolanka quwadaha ee waaweyn ama axdaastaas ka dhacaysa adduunka su'aalahan oo kale dagaalka imaka Russia oo ku qaaday wadanka jaarkiisa Ukraine oo kale in si uun la iskula xireeriyo oo iyada lafteedii ay qayb ka noqoto Soomaaliland si gooni ah ama ay saameyn ku yeelato iyada lafteedii loolanka ka dhaxeeya awoodaha ka dhaxeeyay laakiinse mar walba waxay u badnaanaysaa saameyntaasi mid aan dunidi wada gaarsiisnayn ama Afrika ku koobnaato ama regions kale oo dunida ah ku koobnaatee meena adduunka oo dhan saameyn ku yeelanay laakiinse innaga inooga dhigan tahay inaan adduunka oo dhan saameyn ku yeelanayn innagoo Mareykanka uu sii marayna iyo waddankii ugu quwadda weynaa dunida aad baad u mahadsan tahay Cabdiqani maxaad fariin u diraysaa safarka madaxweynaha haddii aynu uga faa'iidaysano barnaamijkeena iyo cid kasta oo danayna sawaari wayahay in xamso aad fursad aad siisay runtii horta fariin aan diri lahaa kale waa wafdi walaayaa fariintii ina gaarin kaba soo hornoqdaan laakiinse midda ugu muhiimsan ee Soomaaliland u baahan tahay waa inay yeelato qorshe midaysan oo ay aqoonsiga ku raadinayso qorshe xisbiyada mucaaradku ay ka midaysan yihiin qorshe Soomaaliland ka midaysan tahay bulshadu raali ka wada tahay kaasna uu noqdo markaas qorshahaasina mid qori isku dhiiba oo qodob qodob ka dambeysay ku sii wareejinayso laakiinse aan aqoonsiga laga dhigin qadiyad xisbi u taala ama qadiyad dad gooni u taala ama qadiyad wafdi markaa baxa u taala qadiyada mid qaran laga dhigo dadko dhanna qaabka loo raadinayo ay isla ogaadaan raalina ka wada noqdaan taas aqoonsiga iyo qaranimada lagu gaari karo marka fariintaas ayaan qaranka Soomaaliland iyo bulshada aan u diri lahaa aad doodo mahadsan tahay Cabdiqani iyo cilmi oo ah abare jaamacadeed isla markaasna cilmi baare ah
jaamacadaha dalka ka dhiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah oo martigu ahaa barnaamij aanu ku faaqidaynay safarka madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigiisu ay ku joogaan dalka Mareykanka. Cabdiqani, aad baad u mahadsan tahay. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono anigii Cabdiqani oo martigu ah, barnaamijkan waxaad ku dhaafinaa sida iyo nabadgelyo.